شركاً maanta lagu soo gabagabeeyay Muqdisho waxa qabatay hay'adda Soden waxaana ka soo qayb galay xubno majliis ee daladaha naafada maamul goboleedada dalka iyo gobolka Banaadir halkaan waxa lagu qabtay shir looga hadlayo qodobba muhiim u ah umada dadka naafada ee Soomaaliyeed waxa laga soo saaray shirka qodobbo muhiim u noqon doona dadka naafada ah waxaan rajaynayaa inay noqdaan qodobadaas kuwa fula insha Allah waxa uu maalgelinayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay barnaamijkan suurta gelisayna runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta uu ii sheegay kulankan laba maalin socda noo soo gabagaboobo hay'adda Soden runtii farxad weyn u tahay inay ii sheegay kulanka noocan oo kale ee ugu yeerto hay'adaha dadka naafada u ololeeya ee Soomaaliyeed shirkan waxa ka soo qayb galay dhammaan hay'adaha ka howlgalo statiska iyo ii sheegay gobolka Banaadir runtii waxa la iskaga wareysanayay sida hay'adaha u qareemo dadka naafada ah ee Soomaaliyeed sidee u horumari lahaayeen wada shaqayntooda sidee ii sheegay iskaga kaashan lahaayeen difaacidda iyo horumarinta xuquuqda dadka naafada ah shirkan ayaa intii uu socday looga hadlay arrimaha heerka qaran ee la xiriira horumarinta iyo difaacidda xuquuqda dadka naafada ah shirkan oo laba maalin socday ayaa gabagabadii laga soo saaray warmurtiyeed falanqayn iswareysi kadib shirku wuxuu soo saaray qodobada warmurtiyeedkan ee hoos ku qoran kow shirku wuxuu isku raacay in si wadajir ah loogu qareemo ansixinta hindi sharciyeedka ilaalinta xuquuqda dadka naafada ee Soomaaliyeed iyadoo laga codsanayo baarlamaanka 11-aad ee hadda uu sharcigu horyaalo inay sida ugu fudud u meel mariyaan qodobka labaad shirku wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka dowlad goboleedyada iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadamnimada in si dhow ula shaqeeyaan ururada u qareema dadka naafada ah si ugu tala bixiyaan farsamooyinka la xiriira farsamooyinka la xaqiijin karo badbaado loo dhan yahay xilliyada khataraha ay jiraan maadaama ururada u qareema naafada ay aqoon khibrad u leeyihiin caqabadaha xalka u baahan ee dadka naafada ah qodobka saddexaad shirku wuxuu u baaqayaa hay'adda naafada qaranka NDA inay fududeyso dhismaha golaha naafada qaranka ay ku mideysan yihiin daladaha u qareema arrimaha naafada sida uu qabo qodobka shanaad farqadiisa labaad xarafka O ee sharciga dhismaha hay'adda naafada qaran ee dadka Soomaaliyeed qodobka afaraad shirku wuxuu isku raacay in shir kale la isku soo laabto 6 bilood kadib shirkaasoo looga arinsan doono heerka la qabsiga iyo dhaqangelinta qaraarka caalamiga ee xuquuqda dadka naafada UNCRPD ee dalada ahaan dowlad ahaan iyo bulsho ahaan gabagabo shirku wuxuu maadcelinayaa hay'adda Soden oo lahayd martigelinta iyo qabanqaabinta dhammaan ka soo qaybgalayaashii iyo sidoo kale hay'adda caalamiga ee badbaadada caruurta Safe Children gudoomiyaha hay'adda naafada qaranka maxamed cabdul jaamac dhagaweyne ayaa ugu dambeyntii soo xiray shirka runtii waa guul weyn oo maaragtay guul weyn waxaa maanta u ah dadka naafada Soomaaliyeed inay iyagu is soo abaabuleen oo urayay kamid oo intay is soo abaabuleen ay isu yimaadeen oo ay ka tashanayaan danahooda iyo mustaqbalkooda runtii waa wax lagu farxi karo oo yididiila mudan ma dhici jirin hadda ka hor in shir ay soo abaabuleen ay soo abaabushay hay'ad naafo ama urur naafo oo lagu martiqaaday dhammaan daladihii muhiimka ahaa ee gobolada oo laba maalmood socday oo la isku dhaafsanayay aragtida iyo xogaha oo looga tashanayo danaha naafada Soomaaliyeed hay'adda naafada qaranka waxay ballan qaadaysaa codsigii ahaa inay dadajiso dhismaha golaha naafada oo ah oo ku qoran sharciga hay'adda runtii sida ugu dhaqsaha badan ayay hay'addu u samayn doontaa hadii la yiraahdo taasna waa idinka ballan qaadaynaa shirkan oo la qabtay sanadkii ugu horreeyay ayaa looga hadlay horumarinta iskaashiga daladaha naafada iyo sidii meesha looga saari lahaa caqabadaha ay bulshada kala kulmaan.